بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنة التورشة مدنة حسن شيخ محمود مدحوينيني قرنك الصومالية مدحويني مقعيق وادل مرعادو مالين وعقوالي مقعد اليرادة نافذة قيبيدة كردون هدي عرق لايهين هدي مقل كلايهين هدي نافذة جركيهين aya ku hadli doonaa magacaygu waa dalmar cadow maalin madaxweyne sharaf ay noo tahay inaan maanta kaaga soo qayb galno barnaamijka munaasabada weyn aniga ka dalmar ahaan waa markii ugu horeysay madaxweyne qaran Soomaaliyeed aan maanta inaan soo hor fariisto su'aal weydiyo runtii li dhalay soo barbaaray wadankan ku hana qaaday ku wax bartay ma arkin madaxweyne adigoo kala ah taasi waxa ku muteysatay runtii dib u doorashadaadi waxa kamid ahaa dadkii dhageysanaaye markii 190 la gaaray waxa kamid ah dadkii lugta dharkeli ka soo bilaabay ilaa taalad ku tagay anigoo aragga naafalka ah jacayl madaxweynaha tahay waa markii labaad oo lagu doortay runtii hal sano waxaa qabatay wax 30 sano lagu qaban karay ayaa hal sano ku qabatay runtii waxaan kala u mahadcelinayaa saaxiib dhalinyarada la ah qaali nagu ah wasiir dhalinyarada sportiska maxamed barre maxamuud xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka soomaaliya intaa kadib madaxweyne waxaa qabaa 3 su'aalood waa rajaynayaa adiga iyo wasiirka inaad kala qaadataan wasiirka waxaa ku hormaraya wasiir dhowaanaan waxaa la rajayn doonaa in la dhiso ururkii dhalinyarada qaranka soomaaliyeed in dib loo yegleelo maxaa ugu qorshaysan dhalinyarada naafada haddii sababtoo ah annaga dhan aniga waxaan ahay bachelor dadka halka ay la fadhiyo waa master qaarkooda maxaa ku kala duwannahay maxaan dheernahay dadka maxaa loogna qaybgeli la'yahay sida maanta aan nooga qaybgelisa oo fursada noo siisay ma jirin markii hore laakiin hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan 3 qodob oo aan isdhihi karno dhalinyarada naafada way lamid yihiin dhalinyarada soomaaliyeed sababtoo ah halku dhigeen anaga waxaa waay disability is not inability oo ah haddii aan naafo tahay maliida qalbiga oo naafada jirka hadda ka tahda indhaha ka tahay laakiin dhaqdhaqaaqeen xumneena aadu u shaqaynaa madaxweyne adiga wadanka waa ku soo laabatay waa kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada naafada soomaaliyeed wadan hadda waxaa jiro sharcigii oo hor yaalo baarlamaanka naafada oo ah waxaa kaaga mahadcelinaa markii xilka aad joogtay agaasimo madaxtooye naafana siisay maanta aad naafo qaranaa dhisan laakiin ma shaqayso oo kuma shaqayso habkii loogu baahnaa in ma gaarsiisan sida wasaaradaha kale loo maalgeliyo anaga noola maalgeliyo anaga shaqo la'aanaan hayso ani maanta 3 sano sanadkii 3aad bachelor degree aad dhamaystay hal shaqo aan wadanka maanta ka helana ma laha marka hay'ada u tagtid ama wasaarad ama meel aad tagtidna waxaa leeyahay naafaata wax kuma qaban karno dowladdaada maxaa u qorshaysan in 4 sano aad joogtid waa mahadsan tahay aad baa mahadsan tahay dalmar hal su'aal ay hartay oo ah doorasho habeen hore waxaa dhahaysay 26-ka lagu malaabanayo hoolka afisiyoni laakiin qorshaha ma noogu dartay aniga naftirkeyga xildhibaanaa rabaa okay okay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka banaadir isaa rabaa ma la isiinaa marka madaxweyne waaw aad baa umahadsan tahay aad baa umahadsan tahay xildhibaan